erga Soomaali loo soo diray oo aan social media ka arkay baan rabaa inaan ajiibo ergadaasi waxa weeye beelweynta habar gidir baa soo gudbisay iyaga walaaladood mudulood ka ergoonaya oo leh walaalayo waxay haystaan hantidii dowladda Soomaaliyeed oo ilaahay uu ku roon yahay intaas oo wasaaradood iyo intaas oo bahal garadlaawihii dhul baahantay Mr. Gala dagaalka maanta irsaaqadu waxay ka gashay habar gidir abgaal wuxuu taagan yahay social media waxaa lagu soo diray ergo TikTok waxaan ka arkay ergo oo dhahayaan anaga habar gidir aan nahay abgaalna waxa waayay waan dulmiyay garaad uu kale naga qab mid kale shaqo kale ma qabto miya micnaha waligay aniga nin isima mise nin mas'uul ah oo haddana TikTok dhex wareegayo toban shan jirada iyo toban jirada waxay ku sheekaysanayaan mascaydooda dhageysanaya kana igu horreeyo weligay ma arkay mas'uuliyiinta xafiisyada ku jiraan qaar masaajidyada ku jiraan laakiin kan TikTok uu iska dhex wareegay ilaahay baa kugu dhaashay mid kale habargeeda talada ee ismadeeda ka weysay ee culimadeeda ka weysay ee siyaasiyiinteeda ay ka weysay ee hawiyo weyn ay ka weysay ee adiga ay ka soo doonayso waa maxay horaa waxaa loo yiri ninkaad kobaha ka tolanayso kobihiisa baa la fiiriyaa labada kun labaatan iyo saddexda ninka xurriyadda u qaylinaya adiga dadkaaga falastiinka soomaaliya ku dhex jira waa maanta qof kaloo dulman ma laha qof kaloo dhulkiisa laysku haysta ma laha laakiin dadkaaga dhulkoodi waa laysku haystaa ninka xurriyadda u doodayo labada kun labaatan iyo afarta adiga waa adiga maanta laa qof soomaalilan kaa celiyo oo kaa dhexdhexaadiyo oo kaasa saba xitaa nimankaa masaakiin waa iska dhaaf qof dhahaad la'da markaasaad rabtaa qowmiyad dhan inaad tiraahdo anay tala ii soo doonteen oo aaladda social media ii soo mareen adiga markay qowmiyad dhan tala kuu soo doonayso horta nin history leh ma tahay weligaa buugaa qorta ma la aqriyay waa maya weligaa dhaqan wanaagsan oo aad samaysay oo soomaali ay ku dayan karta ma jirtaa waa maya weligaa xikmad ma lagaa qoray waa maya adiga dhan micnaha wax lagaa haayo oo lagugu bartaa waxay tahay gala dagaalka bis adoo tolkaaga dhahaya gala dagaalka maxaad sugaysaan intaasaa lagugu bartay taariikhdaada oo dhan waxay ka bilaabataa gala dagaalka waxayna ku dhammaataa gala dagaalka qabiilna waxaad ka taa dhulbahantay dadaan buugga historiga soomaaliya aan ku qorneyn baad ka dhalatay halyeeye oo sida sayidka mise sheekh xasan barsane mise sida dhagax tuur mise sida xalane dadka noocaasa maba lahanba heroes ma laha qabiilkaad adiga ka dhalatay halgan ay weligood hogaamiyeen oo soomaali lagu xurriyey mise soomaali wax loogu qabtay lama arkay iyagoo dhan waxay ku xusan yihiin askarinimo weligood madax ma noqon ra-iisul wasaare ha sheegin madaxweyne ha sheegin jeneraal la yaqaano caana ma jiro hadduu ilaahay ku idmaa wasiir caana mise meel ugu tasho karo ma jiro waa micnaha dad aan booga ku jirin wey sida caadiga dadkaas buu ka dhashay waa dad aan siyaasadda dalka aan waxba laga wareysanin talada dalkana aan waxba laga wareysan markaas wuxuu rabaa maanta ummadda soomaaliyeed inuu ka dhaadhiciyo beel habar gidir la yiraahdo oo dalkan halgankiisa kasoo qayb gashay oo calanka soomaaliyeed oo buluuga keentay oo hal madaxweyne soo martay oo ra-iisul wasaare leh oo hadduu ilaahay ku idmaayo intaasoo jeneraal leh ayaa maanta aniga oo falastiin falastiin dhalaha tala ii soo doonatay taas buu rabaa ummadda soomaaliyeed inuu ka qado iska dhaaf xitaa jagooyinka kore iyo dowladda federaalka iska dhaaf Puntland ayaa maanta u ogolayn xitaa in maqaatuma laga dhigo Puntland maanta waxay aaminsan yihiin in dhulka ee dhul baxantay oo laascaano iyo dhulka inuu maaragtay xuduudda Puntland uu yahay iyagaba looma ogola micnaha inay ka madax banaanaadaan majeerteenku majeerteen baa weligii isku tali jira Soomaaliland markuu ku biirana waa askari kale Soomaaliland waxba kama noqdo markuu dhanka kale yimaadana waxba kama noqdo waa askari taagan mar walba salaanta buu madaxda u saaraa markaas buu rabaa maanta inuu dhaho beel oo dhul leh oo maamul goboleed leh oo jeneraalo leh oo halyeeye leh oo hadduu ilaahay ku idmaa calanka soomaaliya ku suntan oo madaxweynahooda uu ku dhagan yahay madaxtooyada sawirkiisa sidoo kalena ra-iisul wasaare leh ayuu maanta wuxuu rabaa inuu dhaho anay tale ii soo doontay walaal tala la-aan dalkan kama dhicin siyaasad waxaan awal lagaa wareysan jirin hadda lagaa wareysan ma haddaad qof kale celin kartana waxaa weeye ciise maxamuud iyo cumar maxamuudkan maalin walba maaragtay garow isku haysta kuwaas baa dhexdhexaadin lahayd
لكن كي ما دوريكتين يدو دادكا ديغان كاقا اللي يبسناه إلهي بان كوكودار شداني مالين لو يتمركو أسوال والاي و إتوبيا آذاي هشيز بو دلبضي وحو يري قرعسي وحا أسلا سمينو دكدك علي اللبسي وحيابان نو عاسكو أبي أحمد كوير الدني أبي أحمد وحو يري نيوم بمغليسا نيهو أنا هشيز وحان كوليتشر ناس سومالي لان حداد أذي هشيز ربطاني وإن أدلبدينا أتسويت هاد نغطا لبدينا وإن هشيزان dibaato walbo dhaxdiina taalane qaatuma laga wada moogta dibaato walbo dhaxdiina taalane waa inaad meesha ka saarta abi ahmed amar ka jiro yirdari maalmo kadib ciidamada budlaan oo meesha ku jiray ku warsan gilaahdeen koob ma jirteen hadheen kulli wal soo baxshay maxaa loo soo baxshay oo aag go'ja cadeey maxaa ciidamada soo dhan lagu soo baxshay soo in adiga lagu iibsado ma so in ay majartaanku idani ay ku iibsadeen sooma say danahooda u gaara adigana meeshaan aad keyi ii wareegaysa maal buuxa maqaayad cusub wala furaba waa lagu wacaaya sida waxa gala maqaayada gala biisa gala ice creamka gala ee kafeega aad ku haysaa hey dadkaaga talal dadkaaga talal u baahan iyo qof ay u dacwooda laakiin adiga keyi ma joogta aroos hadduu dhacayo waa lagu wacaaya قال أروس كأدلة هدي مقايد عصب لفرو قال مقايدة هذه حيسينا كجرت معناها شقذي عطوش بعد هذا لوري شقذي عطوش أو عن تدا دميس كي وحيوان نوع عسا هذا لوري مركز ما أنتو حرتا هذا هو حالة سكتشرو إن لباب بيرو ولا لا أب تشمبل أكل طوط إن منا أتري هذا حلال بو بوبي منا أتري هذا وحوا يدعوك هي أنا جو واحد نقدر حيو هراب حتى مصور ضعفا ولجين أنا جو صور مالك لنا أم الدعوون إسكت حتى هوية أنا جو ولجين أم الدعوون على جماعة أنتوا حابك الله يسوع بيل كبير الدارود هرتي عاد دول بعند نو هبرجير أبقى لو حكت حيان عادي وحبي كامل عادي كت هذا مال أوريدي هذا ماري عدد كاجا حلي ديان كاجا حلي ماشي كتر سنتها نسوقه إلى حتى مؤقت موقتها إنها كتر سنتها سومالان إنها كتر سنتها بدلان مؤقت ماركا تسوقه تو ماركا identity crisis كبحلو ما أنا كاسبة على قولات الشناء يا ولا هبر قدري أبقى إيجا أسبوع سلا إيجا هل مال كتر قالبا إيجا أو حصلقنا إيجا حكم كقيب سلا إيجا أنا ما أنت هذا الحياة سوماليو إدل سوماليو إدل حين ما أنت دارودي هوي ولي هوي أمي حبر كذري أبكر ما تشوفها دوا واحد تشوفه وهراب اللي جري على أي كذا شيء حتى أنا والله بدل الله هذا الغايب واي مركز دكتس إيه قال سياسة دوا دوتو وحول بيس سميان يو قد حيا أديك it doesn't concern you أديك وحتى أني شعب الله تليته أني شعب الله تليته مجال هذا صدق تكتر إيه قال مجان أتاي سومالي أنت تشوف تري إيه قال كمعمولة أنت سواء دوجة تكلي لكن أنا جنبل طورته أو شركة السرقة إن جز دير أدمالها لسه استأجته ولا جف عليها. أبي أطلع أبا هني بلنين أو مارك التوصن أو اسمه نخو. وياي أنا كاسم هذا إن جذار هذا متشوجان. جذار هذا إن استأجى مالها كم حضنا اسم هذا إن تقييم له أو مارك التلا الله إما هذا هو جري جوديو مساجد كيو. معنا أمد شرف له وي فهمي سا. ما هنكو مقايدها مالها الغفر إيو هدو إلهي كوينا كفتيري كفتيري يهي مالها الغفر لغو على ما هذي أنا طول كايو كفاهم إلهي نحقوه قيمة باشي بل تيك توك نغو إما وعقون إنا فرطي جيم لكسو هكو دي لأني